maanta ma taageersan tahay farmaajo? Shalay, maxaad ku taageertay farmaajo? Maanta maxaad ku taageersan tahay farmaajo? Su-aasheedu waa sidaa, saasay u dhigan tahay. Waxaan ugu talagalay oo ujeedkaygu uu yahay inaan dadka bisleeyo, aan bislayn dadka aaminsan in ay Soomaali yihiin, dadka aaminsan inay maanta farmaajisadan ku taageeraan, dadka aaminsan inay Soomaali yihiin, caqliqab isu haystaa, damiir inay leeyihiin isu haystaa, shalay farmaajo diidanaa iyo waxqabadkii la qabanayay. Doodaasaan doonayaa inaynu ka doodno hal shay. Marka shay baan doonayaa, telefoonka halkan dusha ku qoran ayaad soo wacaysaa, WhatsApp hadday tahay, iyo haddaad London joogta intaba halkaasaad iga soo wici kartaa. Hal wax marka, haddaad caytanto ninku wadaari socel kor fadhiya, gabar baanan aqoon, wiil baanan aqoon, oday baanan, rag labaatan uu ku ballamay, dumarkuna aniga weyle qiimaliyano jawaano iskor saaran ilama, qofka gefaahi abaalkiisu iga dhaxlaya, kuma caytami kartid. Nuxurkeen, doodkeen, waxa aan ku weydiiyey u dhiga niglow, haddaadan aqoonteed lahayn siyaasad iyo dal iyo odaygii, san dhumay. Orod marka raadso, san dhumay dhabaake, orod hadaba sanka kaa dhumay iyo hooyadaaba raadso, meesha ay ku aqantay nacmatullahi caley. Daayar socdaala waa taqaanaa, qof maanta baranaya inuu ku jiray umalayn maayo. Cid igala dardaarintay ma jirto, nacas hadduu kugu gagabo ama hal bacdi ay kugu soo gagabto, ka gudub, maba aqaanaba. Waa barteedan ku xakumaa. Xigmadkeen, doodkeen, ila dood waxa aad aaminsan tahay sheeg. Waxaan ka doodaynaana waa dalka, dadka iyo diinta. Telefoonka waa idiin furan yahay, dushuu ku qoran yahay, waad aragtaan, waad soo qabsan kartaan. Inta aad ka soo qabsanayso ayaan hadalkayga sii wadaya. Bismillah, bal ilaahu ka markhaati ahow oo Soomaaliya ka markhaati ahow. Maxamed, waad soo qabsan kartaa, wuu idin furan yahay telefoonku, dusha telefoonka ku qoran wey, WhatsAppka aad iga soo qaban kartaa, waa WhatsAppka. Ama haddaad doonto muxuu ahay numberka caadiga, labada waad yeeli kartaa. Waxaan rabaa inaan doodayda sii wato. Dalka qofka u dhibaata, dalkana waa jeclahay, qofka u dhibaata ahna waa jeclahay, labadaas wax isqaadan kara maaha. Dalka iyadoo wax loo qabanayo ayaan ka soo horjeesanaya oo aan diidayaa, dalkana waa jeclahay, iyaduna macquul ma. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad ka hadlaysa. Daahir waa ku salaamay, magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa Soomaaliya. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aalood. Dalkan madaxweyne la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sanadihii ugu dambeeyey hogaaminayay, markii uu yimi ma taageeraysay mise waa diidanayd? Madaxweyne Farmaajo waan taageersanahay, haddana waan taageersanahay. Waxaan u arkaa inuu yahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee afar sano soo maamulayay. Qaladaad badana way dhacaan, laakiin waxaan aaminsanaha inuu yahay madaxweynihii ugu wanaagsanaayay burburka kadib. Waa mahadsan tahay. Waxaan doonayaa shalay, maxaad ku taageertay? Shalay, maxaad ku taageertay? Shalay waxaan ku taageeray inuu yahay wadani Soomaaliyeed inay ka go-an tahay inuu Soomaaliya samata bixiyo. Soddon sano dhibaatadii aan ku jirnay inay ka go-an tahay inuu naga saaro, sidaas baan ku taageeray inuu yahay. Waa maadsanta. Yacni meeshaas waxa weye waxqabadkiisi baan taageeray, oo macnaheedu ay tahay inuu ahaa madaxweynihii ka wanaagsanaa labadii ka horreysay, inuu ahaa nin aan dalka naga boobin oo aan boobin hantidii ummadda, oo uu ahaa ninkii madaxweynihii markii hawada lasoo xoreynaya ama hawadaba soo xoreeya aan idhaahdo kii lacagta maarata dilay kuri madaxweynihii, madaxweynaha ku ahaa markii lacagta nagala cafinayay ciidamada la dhisayay, soo maaha? Si wanaagsan, saas weye mudane. Waaya, waa maadsanta. Maxaad ka qabtaa Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo iyo Dani? Maxaad ka aaminsantaa Axmed Madoobe iyo Dani? Waxaan u arkaa inay yihiin dadka hortaagan inay Soomaaliya hore u socoto. Waxaan u arkaa inay yihiin dad u shaqeeyo, shisheeya,
كان عمر قاتو إمارات دي كينيا وحص شو مال لمان شقة كلهن آد بدو ما أنت ويا حدي ماذا هو يني أوتنا سلي إيجا حدي ولا ماذا أوتنا سلي وأم حي واحد كسي تجاري سامرك ما حد إيجا كود دي ده يسا يسا كنا أت كود دوران يسا كور رعسن تاي إلا هو أوتنا سلي شالي حدي واحد وحيابيها أت كود دورتي واحد كمدها إن أو أها نكية دالة إذا كذا لا يهي مرتي كسر عري بابك كسر عري أو يجي ديدي أو يريها دالة إذا كذا لا يهي دالة إذا واحد كسر عري أها كان الذي لجو رابين يهي أو وين أجين واتكرع سنة يتسومها thank you very much ويا مرك ما حد مرك هذا كرة عادي هدي وكيري وان أتنسلي يجي بان أتنسلي هدي أو يري أو يجي أتنسلي ما حد يجي كود جديد استجنا كرة عادا إلا يستجي بان أتنسلي من عنا سوماليا شلو وحو أركي إن نمان كان يهين دللي ما أنت رو أركا وحو حيري إن أوبا هانتا ومدى سوماليا دين هروس عطو دتك دللي دين الوبا هاي هاي هدي أول لغو مقوني على أركين سيكلات الله وضو waxaan markuu wuxuu qudray ama uu isku dayay inuu u daraasulo asagoo eegayo in Soomaali hor u socoto sidaas arku kaliftay maanta inuu waadana u daraasulo labadaasi muwaadin oo madaxweynayaasha ka maamul goboleedada laakiin waa adeego shisheeyaha sidaan ugu aaminsanahay ma yeesana hayn markii inuu shisheeyay u tanaasulay iyo nimankii iyaga ahaa hadii oo iyaga u tanaasulay diinta in laga tanaasulo iyo in dalayda noocaas oo dalka shisheeyaha u gacan gelinaysa loo tanaasulo ma la qaadan karaa wax la aqbali karo miyeyna madaxweynaha lagu si taageero waa maxay tahay mudan daahir waxa muuqanayso in dalaydu ay ku tiirsan yihiin niman badan oo musharaxiin ah oo wadanka xilal ka soo qabtay oo Soomaalidu shumacad ku leh madaxweynaha waa culays lagu saaray waxaana lagu saaray madaxweynuhu waa bilaadan culays ayaa la saaray waxaana culays lagu saaray inuu bal fiiriyo inuu fakarkiisa uu ka soo dabco asagoo eegayo inay Soomaali hor u socoto ila markuu talaasul inay hadana diideen talaasulka loo sameeyay adiga waa dugta mudan daahir wax walba ma la socota hadana way diideen transferka loo sameeyay mar walba waxay ka amar qaataan sidaan ugu qabo ragga shisheeyaha ah oo u soo meeriyo waxay farmaajo kula hadli doonaan way waa maasanta marka waxa weeye hadii uu tanasulana waa fiican yahay hadii uu baababka ka soo xirana waa fiican yahay labaduba waa fiican yahay waa maasanta بس وما أنت هاي ضد ضد بس بس سوقي يا ضد وحنا كسر قرينا هادو ترى سر النواة في عيني هادو بابك كسر حرنا و و و كف و و و كوس عيني وأنا كنت قرينا واي هذا وما أنت السلام عليكم عليكم السلام يا ورق هذا هو أنا كسرنا ضد ما تكون شرطة واحد ربع إيران كويتي يا نور سؤالود واي ويدي ويدي كسر ملحوين فرماتشو شري مركي أم الحوينها النقضي سد حديث سنة إيه حوقاقي أما أنت أوتشوقي ما تاجر سنة مركي هذا اللي سوح ريني مركي هدي لا يكون إذا ما ذل اللي سي مركي هدي اللي إذا كذا اللي هي هي محابيست اللي سود ديني ما تاجر سنة مسوق سورجد ما يا مركي ولا هو آد ما تاجر سنة وايا لكن مركن أو مركن أو كل حد حبشيله مركز بنا حواكش فيه. مركز حبشية تكون على ما هي سكر ومنع. ما هي سكر ومنع أو لكن حاجة حبشية معركة با يودينا عم دي بان أم أنت كيف waxaan waxaan rabay waxaan rabay farka ma farbadan waa arkay mowtay waa idaa isbedelkii isbedelkii aan ka sugeynay inuu nadalka ayo afrikaanta madow ee oo afka unit ee jareeta waxaan ku wadi waxaan ku wadi dhageysay markii maxabiista la siidaynay la soo celinayay dalka lagu soo celinayay markii hadii la ku roon lacagta dalka laga cafinayay markii isbartiimada la dhisaayay markii dalkan wax loo dhisay miyuusan nib qaban ahayn oo fiican oo madaxweyne markuu san dadka Soomaaliyeed dhulkoodii boobin baa abliyay ka baa hoos tagana horta asigii oo khayr nabadu wax way qabteen inta aan sheego waa maasanta maxaa leedahay markii hadda maxaa hadda maxaa isbedelay
هذا ما عايز بدلي ما هذا واحد بدلي متغنى واحد موت غف موت إذا نقولي بقولي كلام موت أي حاجة ما أرد أود أي واحد Thank you very much واقرت ها مركز واحد ما أرد غف موت مروش بدلي كلام مركز سيدو وحود دوني سوق مركز سيدو وحود دوني يا ديدن ما مو كذي ما أم حرارة تكون نعدي وشيس كلا جلي ما سيدو وحود دوني يا كلا غلطان ما يعني أحمرده كل عم كم أحمرده تغنى فيلا مش أحمرده وادد مارك وادير سكينه ولا لكن مارك ده أنا مارك هذا ما تيجي تيجي ده في بغل كي بس دوبات هو أحمره وعي أنا وجي جي واحد كامل ودي أرتد لقيسه مو ضني لقيسه أنا يقول جي جي أنا واحد كامل ودي واحد كارلينا هو مدح وينها فدرالكا سوماليا مدن محمد عبد الله فرماجو وحي وكو قلدنا إنا دهار او تاقير سنة او هادا ديدن انا او دهارا كميدة هاي دادك ديدن ما انتشارنا تاقير سنة ما تيران وحوا قعية او عد او مدح وينها اللا ده شرا وكرا عي ايا ما انتو وكو ديدن مسال لبدا تشاربو واد دي مسال لبدا تشاربو واد ديدن اما لبدا تشاربو واد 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 ما يعني علي لبدا انا مد ديدن اول نوات تاقير سنة هادا انا ما عارك شكير أو ماركتا إنه ماركتا المشي ماركتا إن إمارات يو عربت يو تركيا يمارك مشي ده حق نقول لها ماركتا مشي أوت مال مالير بوخل دم مشت ما لو دي من كرات ثلاث دم بي ثلاث دم بي مركب وعلو وقفت موت وأوت أوت نيكن إنه أوت بقى سيفي إمارة ومركز ده وشيكو بشي بوحو قطي وحو سميين وشيكو لكن نيكن هدو قول كبو من أيو وحللين يا قرقر وحو سمين أيو وما سنتها هذا وما سنتها دود محلها هرانوشي سعونينا إن شاء الله تعالى هذا وما سنتها مضي وحن جعلان لها دود أنتوسو أبارنا وحن هو إسوع يقلين وإن أردتو أسوشك إن كان لنا مضان وأدلك إنا فرماتنا الدين ماها نبينا ماها دل خسوا لك أما مرمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركب كواد سودوو مقعاق يمشك سؤال ليس وان كان قاضي سودو ومقعاقا يمشك سؤال ليس مقعاقا وحادا بشير محمد عبد الله فرماجو بشير واقرتي ما شاء الله سعيد كي آد ايام كو اغنى وانا سارقني لندن ونسكو عرقني سودو بشير ناهر وادو هاي وحرب اللبا انان هري ما انتو قدر صدو اما اللبا فكر كي غير نان وحير انا مثلا قدر صدو برمامش كاقا هذا هو ما سنت أي مدحوينها ولالكي هذا نكون سؤال وينا وارك احترامينا وإحنا وسويدين كرنا دل كنا إيا ضد كنا إيا دين تنا أو حوين نقوله إيا مدحوين معايا عبد الله فرماتشو أنا بحس كوي دين إنه شلا يوحو قبتي وعقبت كيسي تدخل رد عين إيا ما أنت شكك إنه قدرة ولو أنا وين غلطتي أنا أتكون احترامي أي سن ضد أنا أتكون قد كين دوني بشير أيه طلع هذا كلمة دوني محمد عبد الله فرماجو هرتا وا مدحوينا افر سنه دلكان دستورك لوو دورتو بغرات صح ايش دلكنا وا دل مانتا بوربور كسو ان بدن 3 سنه كدواد مانتا دلكينا واخ لاو فشل ميو باباي عالم كو اركي سي سي مرول باي لهايين دلكان وا دلان حتى نتيجه هورمر لهيم بدور سنه لوو خيلني وقتيادي حسن شيخ وقتيادي شيخ شريف مغرات وصح afar sano madaxweynuhu maanta uga arsintay 18 hada dalka waxna way uu qabtay waxna uu qaldi labadaba de horta de waxa fiicalay birna wa maanta waa duu birna waa aakhiro waxaana farmaajo kaliya aan dhinac saarno ma garad wa sax saddex sano afar sano buu samaysay sayyid xasan cali khayr dalka horumar ba ay gaarsiye waxaan horumarka kamid aha kaawayaasha dhaqaalaha in dalka ay horta markii hore diinti iyo wixii caalamku kula hayo horta ay isteebsteeb ay caalamka dhaanaya akhiya oo ay horumar iyo musumaasu intii la dagaalamay ee beesha caalamka wax muuqdo soo bandhig ma garatay waa garatay bashir ee sheeciidama
oo maanta ciidamada keliya ee maanta la oran karaa soomaaliya gudiga kusoo noqoto ciidamada maalin walba la keenayo dalka ee laga soo qaaday laga soo daarbureynayo turkiga iyo la keenayo wadankeena soomaaliya oo si afrikankan xun ee dhibaatada ku haya dalkeena looga saar lahaa oo mar keliya la oran lahaa dalkan waxaa maanta maamulay waa ciidama soomaaliya ayuu farmaantorta ku helaya kuma helana wax kalmagbad horta bashiir ana su-aal aan kugu naqdo ma bashiir maxamed cabdulaahi farmaajo tahay mise maxamed cabdulaahi walaalkii bashiir cabdulaahi farmaajo bashiir ha waa sax maxamed aa dhalatay way waa gartay okay horu sac marka nuurgeele aad baan nuurgeele yuusuf aad baan kuu salaamaya walaal waay intaa aad sheegtay markhaati baan ka ahay anaa qiraya wixii lasoo qabtay oo waxaan ku raacay waa waxaan dadku kula doodayo aan leeyahay wixii la qabtay qofkii diidanaa muxuu adduunyada uga nool yahay bashiir intaasu way muuqataa su-aal aan ku weydiiyo intaas markhaati baa laga yahay gardiid waa alladiid qofka taas diiday oo ciidamadii oo ciid horta mahadalaa ku dhiman oo kaa dhex galay waad mahadsantahay waa waxaan ku taageeray anigu waxa aad sheegtay iyo labadaa nin iyo waxay qabteen waa waxaan nin ragu nacas mooyaane nin raga iyo qof dumar oo qiimaloba aysan inkiri karin wey way caddahay balse bashiiro anagu waxaan ku dalkaa burburay baynu nahay howl baa inoo taallaa hawsheennu waxay tahay waa in la qabtaa maanta maxaa dalkii ka socda ciidamadeenni baa la weerarayaa shalay ciidanku waxa loo sameeyey waa inay cadowga meeshooda ugu tagaan kow haddii cadowga aadan gurigiisa ugu tagin oo lama dhihi kara maanta shabaab meeshay joogaan lama yaqaano buu-aalaa la ogyahay ceelbuuraa la ogyahay galareeriyaa la ogyahay xardheeraa la ogyahay meelo badanaa la ogyahay ma dhici karta marka lama oga annagoo taa og ciidankeennii in maanta al-shabaab ay dhex meelaha ku gumaado oo masalan ay kamid tahay kasoo qaad darad shalay waad ogeed shalaydan saraakiishii dowladda iyo muxuu ahaa howlwadeenadii dowladda ayaa garas baaley ayaa waxaa ku laayay al-shabaab waa qodob qodobka labaad daraad waad arkaysay ciidankii danab ee kumaan doosta oo aysan haweysan jirin ayaa waxaa lagu gumaaday meesha la yiraahdo afgooya agteeda meesha la yiraahdo warmahan iyo dameeraale iyo doon dheere sarkaalkii ugu sarreeyana lagu dhaawacay muxuu ahaa dilay ku ruran yahay ninkii ahaa taliyaha ciidanka kumaan doosta kasoo gudub maanta waxaa muqdisho ka dhacaya iyo abnigii 108 sidaad u sheegtay 58-ka la gaarsiiyey maanta 29 buu marayaa hoosaan u soconaa dilalkii qorshaysnaaba socda inaa adeerow ma la oran karaa marka madaxweynuhu danba kama laha waxa dhacaya ee kursiga ku yuurarsaday caqligiisii iyo maankiisii iyo garashadiisii iyo mas-uuliyadiisiina siuu kursiga kusoo noqon lahaa keliyuu kusoo xiray ma la oran karaa mase waxaan dhahnaa nin ul waayey bal cuskay bal ul ka dhigay adii haddaad dhulka wax ka qaada maagto ood ul weydo balaa iska qaadaya maogtaa bal masaasa waa sidee waa sidee say wax u socdaa le wixi shalay waa ogeyna waxaani waa maxay naadeer horta aan bulshada ku dhegeysana si adiga wax yaraa ini iftiimiyo way madaxweyne cabdilaahi farmaajo soomaaliya uu kan iyo tabar soomaaliya uu kan iyo tabar unbaan kuu sheegaya waa garta soomaaliya wax didambe oo dowlad rasmiya oo ka dhalanaysaa naana caawa kuga cadeynaya ma jirayso waa garta turk walba oo hantii tigre ahaa intii muqdisho isku yimaadeen kuwa qabiil soo shaar qabiil soo xidhay kuwa xagga dambe daahyada kasoo ridaya dhibaato badan soomaaliya sidii tada ugu jirta mid ka xun usii gelin lahaa baana dalkan horta maanta haystaan runta kuu sheega daahiro ma garatay waa garta waxaa la yidhi farkiya fool ma dhabo maxamed cabdilaahi farmaajo maaha rasuul layiro dunida oo dhan adigu qablahay waxaweye shaksi lagu yidhi 14 milyan iyo 15 milyan bal inaad xukumi kartaa afartan sano lagu fiirinaya ma garanta waxaa dalka ka dhacaya maxamed cabdilaahi farmaajo inuu wada ogaado horta waa manuuc ma ogaan karo waayo system walba iyo hay-ad walba nin baa mas-uul ka ah waa garta farmaajo dadkan maanta muqdisho ka qaylinaya ee runta aan isku sheegna daahiro soomaali waa istaqaana haddayn isku celigeliyeno waa sideeda laakiin soomaali waa istaqaanaa farmaajo maanta dhibaatada ugu badan waxaa ku haya waa hawiye sax
muqdisho leenahay caasimada ka sheegtaan caasimada wax walba ku sheegan dhibaato uu geystay farmaajo horumarkii umadii dalka xataa dalalka caalamka isagoo maxabiista uga soo daalgureeray oo dalkan bal ka dhig in sidiisii si dhow adoo ka dhiga ka bax leh maalin walba dhibaato iyo dhibaato la soo istaaga way iga la caayay reerkooda lagu xadgudbaa xaqiiqda iyo karaamada qofka dadku xad gudbina waa khalad sug marka bashiir bashiir halka ayuu haki bashiir maxamed bashiir cabdullaahi maxamed farmaajo aad horta ku ixtiraamayaa waana sax waxaan markhaati ka ahay in ay hawiye ugu badan yihiin dadkii la lulaya dowladda markhaati baan kaaga ahay in ay hawiye u badan yihiin nimanka maanta ee muxuu danleyda ah ee aan ognahay ee muqdisho jooga anagaale iyo unukaale iyo waa la dhacayaa iyo muxuu ahaa isheegis kooyi sagaashankiiba loo noqonayaa ii kaadii marka waxaan kooyi sagaashankiiba loo noqonaya laakiin waxaad ogaataa bashiir maxamed cabdullaahi farmaajo tolkii kama sokeeyo gedo iyo cabulwaq xaniyo ma reexan kuma joogiyo wuxuu ku joogaa rabitaan shacabka soomaaliyeed ee uu kasbaday dadkaa doonaya dadka reer muqdishona kuma koobna inta danleyda ah ee dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo dabadhilifyo kuma dhisna gef bay ku noqonaysaa dadka reer muqdisho iyo haddii la kuu rooyahay iyo hawiye haddii la yidhaahdo hawiyaa diidan maxamed cabdullaahi farmaajo maxamed cabdullaahi farmaajo way soo dhoweeyeen wixii dhacayna waa adigii ogaa markii la doortay ciddii joogtay ee doorashada la soo gelaysanaada markhaati ka ah soomaad garda looguma niikin looguma mashcaradin looguma hiilin sida isaga loogu hiliyay cidna runta marka la sheego way bashiir waxa uu la yimaadaan ayuu nagu kasban karaa maxamed cabdullaahi farmaajo annaga qolo kale nagama ah haddaan ama hawiye nahay shacabkiisii aan nahay ama haddaan reer muqdisho nahay waa wiilkeennii waa walaalkeen isku meelaan ku dhalanay isku meelow nagala dhashay ilbaxnimadeenna waad ogtahay muqdishankanimada way ka baxsan tahay way ka sarraysaa hebel waa reer hebel inkastoo waxay isbedeleen bashiiro waxa mar waad ku dhalatay waad ku kortay soomaad gal haddii la maqlayo nimanka aada sheegaysa maanta muqdisho nabad ma ahaateen waagii ay bilaabeenna waa ogeyn saddex bilood dowladdoon joogin bay bilaabeen soomaad gal tixgelin dadkaa iska leh dadku maxamed cabdullaahi farmaajo dib ma u kasban karaa dadka mise shalay wuxuu yidhi doorasho soo geli maayo waa kelimad isaga laga haya waa qofka ibni aadamkana kelimada uu yiraahdo ayuu ama muslim ku yahay ama gaal ku yahay markaa sidaa leeyahay beenlowgu muslim maaha maxaan uga socdaa marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa su-aal la weydiiyay dadka waxaa tiri mogta qofka haddaan la ixtiraaminaa tiri karaamadiisa in meel looga dhaco waa runta waa kugu raacsanaa kaasatir madaxweyneenu wuxuu nagu leeyahay qadarin intaas kasii weyn waxaan rabaa marka wuxuu yiri doorasho soo geli maayo maanta doorasho ma kusoo jiriyaa hadduu doorasho soo galaysa rasuulka wuxuu yihi beenlow ummadayda maaha ummadda rasuulka hadduusan qofku ahayna muslim maaha maxaa cabdullah ma laga yaaba inuu doorasho soo galo ha bashiir daayir horta farmaajo meel ku yiri musharax waana weli ma aragtaad maya waa su-aashaan ku weydiinayaba okay dadkan waa horta soomaali salfudeed baa halkayna dhigay sax afar sanuu hadda talada haya hal habeen ma aragteen ama social media ama kuwa dhodhow ma aragteen iyagoo leh xataa faad yaasiinka ku daro iyagoo leh afar sano dambaan musharax nahnay sidaasidaa miyaad weli afkooda laga hayaa maya qodhaya xerbay ii sheeg soomaali niyadda maanta mucaaradka halkan taagana waxay ka baqayaan keliya inuu dhaho musharax baan afkiisa keliya hegayaan ma garato yes waruta ma laga yaabaa su-aashaa waxay tahay ma laga yaabaa ma aaminsan tahay bashiir in uu hadda doorasho soo galo hadduu doorashan gelayaa hadda yiraahdaysay siday isu haleelayaan in horta meeshan waxaa hogaami kara nin muslima oo axdi leh oo ilaahay ka baqanaya oo dhaqan leh bashiirow maanta haddii maxamed cabdullahi yiri doorashan soo gelaya muslim ma yahay yaynaan dhihin laakiin qof la aamini karo run sheega ma yahay kursigan markaad fadhiisata macaankiisana aragtid waa runta farmaajo afar sano kahor sheegay way dhacan bini aadamkuna niyo waxaa la yidhi ule farmaajo markuu doorashada soo gelay wuxuu yidhi anigu waxaan ahaanaya oday nabadoona markhaati baan kaaga nabadoonnimadiisii qeyb ka midaan uu ku shaqeeyey oo tusaalaan kaaga soo qaadayaa keliya intaan kursiga kuu gelin gelmudug waad garanaysaa waqti xasan sheekh baa la dhisay
dhibaatada ka taagnayd waad garanaysaa. Aad iyo aad. Walba madaxweyne dhibaato isagoo madaxweynihii taagan baa kuwa kale ka hor dhinac shaqeynaya. Galmudug waxaa laga dhigay wax keliya shaar uu xasan sheekh ku adeegto keliyuu ka dhigtay ma garan. Sax. ما كاس كلية ما هن وح كم إذا مال مال والبيع هيد ما هن فيري أرتي نك على اللي بشيره وظاهر صعدان نن قف أجوجي ما قف قف قدرية ما قف دل كيسة قف كلا كبد دش ما هن شغل كمري قف ولي بقوله جيستي يبقى الله ميسة يا وايو دل كا كقيمة وين أنا وعرة محمد عبد الله في الرجع روتيسة وأنا بتوعي أني عرورت هذا أني عرورت هذا كوا جرير كا كوا معها هدي لي كورو يي ساقة كوا المشرتين كا كورو ما أنت خربتها وعربا يجو قرباه سهستا إن أي الله يو حمر أو حيس كده أو إركو كحر جودو أو درت أو بحمبارتو أو حريد تالو أو أو بحو حش يا هي هذا وحش oo dhalin yar xasha saaxin hayn u socoto xigaar la isula iyo ximaya dhamaade aniga dalka ii qiimale waxaan rabaa marka cidna u joojin mayno waxaan rabaa marka xasan sheekh waa ognahay wuxuu soo dhistay maamul goboleed dadku cilayn maamul goboleedu soo dhistay sooma dhisine waa soo dhisay isagay dhisinayay soo haddana u soo bixi lahaa buu doonay war soo sax ma haddii farmaajo tali yimaado maanta waxaan dhahaynaa marka ما واحد لنا هي فرماشة كوفي عن أو هدي لي كورة يا كوفي في عنين لو أكون ديني حسن شيء قوة واحد أنت أكون على ديني والله أرتا فرماشة الله عدر أرتا سيدا عنا ده أرتا سان تا حلا يري ويا الكويت كيس ووجي حويش الدنيا ما قرأت واقف فرماشة إنه صانه أي ودور شرب إنه مرت كلا أرتا وعنا ونوجا هي ضد كورونا وسان تا ولا قد رامي ما قرأت صح انتي هذا شيخ رمي او كلا ابو ماشي كده ثانك يو فيري ماتش واقر انو دورشه كو قالو وا رنده ان عدالته كا ما وسيله وسيله وشيء كونفور قلبت يومش وش اللي بعنا وبنو كونفور قلب كونفور قلبت إنك عند قاشتا. الماجكسون أردن الماجكسون أردن واهي زي أوجا غرغر جاكسون هذه الكورة هي الماجكسون الماجكسون واهي زي أوجا. واهي زي ما تفر ما تشتت في حتى الشيء قوم بيسون الربع كلي إنه مقتها هي وكل شيء وصل خلا برضو الربع مجرد. واقع. marka anigu waxa oran lahaa horta siyaasiga marka kursiga ku fariisto kursiga la macaanada wasayta asalay ciga kursiga qaran la aha bamaanti lahay kursigaas yaa kasto Soomaaliya markaas damciisa bedela saaxiibtinoodu bedela dadku bedela wuxuu seelanti kuwa adisaga kan siyaasiyinta kale wuxuu kaga duwayay anaga waad aragtay ma hadlo farmaato waagard ish kursigina uu macaanaday kuwan maanta murdisha ka qaynay kursiga ay ordayaan dalka inay cunaan barabaan laakiin farmaajo kuwa inuu nooga dhow yahay wana misanaayo farmaajo du dalka cunayaan in yar buu ka cunay laakiin sida kuwa isha xoogiya iyo axmaq xoogiya cunayay uma cunayo ma garad waa garad hadii maanta deewna farmaajo afar sano ku dhawaad daahiro aakhira bil wa aakhira kisa maanta aduun ba joogtay miyaad aragtay dhul uu muqdisho ka gatay iyo xaama shidaal uu meel iyo dhul dan guud oo qaatay weli ma aragtay أرتا بشير وأد بدو ما هسنت أك أدتهم كوشاك أرتا نور جيلة يوسف أد بمركة كوشرا محمد آدمي لقي سو إن هذا أنا أرتا فرماتشو وح أنت في وناجة أنت أدي قول لا ده شيء أتك قبتنا نقول كأم سرعي معنى ذو معيت هاي أو أنكر عصناي كاو إن أوسن رول بوبين إن أوسن جبرة يقود رهين إن أوسن هدي له كورة يشرع قادم إن أوسن هدي اللي إذا كذا إلهي غير كيوس وجودين إن أوسن هدي له كورة يهي جيجا وحر حرية أو بحنا أورن إن أوسن دو مركين لي يبسن وروا واحد تكون راعي إن أوسن بده إن أنت مال بن باس مريي حد وتبرك اللي ويدينا يا ما أقول أوسن دين لكن سؤال هدي كورن أو أنت واحد اللي رجع وحكلنا هيان ده تكسر ماريات واتقنا هدي هذا أو رادو فض أما هفضن وارما وانا جوجيا قدغونا واسلان دابا تدقال ماشي كدحو او وخي يو دنبا انت دقال انت دحو مغالده مقدشا دنا او يرغشو او ددكي اسديلان او مارتي ديلو كرو نيمان كانا وخي ربان اني حمر كلا هيرتان او بون دهر مدياشو هودر مدياشو هولوداك مدياشو صاحبو هدي كدرن دحدا كورن بشيرو اوكي ديار وين كان دو
Absolutely. Qof kasto garashada oo uu dirayo waa dareemaya, waana naga guuxaya. Waana systemka, systemkana waxaa horboolaya. Waa ninkii hore ee systemka maxaakiinta waagii Cabdulaahi Yuusuf keenay, iyo kuwana ka dhaadhiciyay in walba kooteer marku xidho loogu yeedho Nairobi ama Ethiopia la dhaafto oo maxaa rabtaa keen anigo intan qaadana intan qaado oo Soomaaliya cusub kale haddee dib loo soo bilo niman doonaya ma garato. Okay, Bashiir mid soo looma baahna marka. Qofkii gaagixin lahaa rabitaanka dan leyda ee doonaya iyagoo inay dalka dumiyaan oo dadka isku diraan, soo looma baahna madaxweynuhu inuu ilbaxnimo sameeyo. Anigu ma yeelay, waxa la yidhahdo waa tanasulay, wuxuu u tanasulay dan leydii u tanasulay. Sharcigeennii aad ogeyd ee qof iyo cod ee lagu horta maya inaan ku naqdaba maaha, waayo nin wax ila qirsan, nin wax walaalkiiya tahay, nin wax ila qirsanaa tahay, qiraya in asiga naftirkiisa kursigan uu macaaday wax walibana maaragtay u ilaabay kursiga, waaba isku raacna. Marka inaan xaggaa ku noqono Bashiiro, u kad dadka u jecel wuxuu u tanaasulay markuu lahaa codka shacabka oon ka tanaasulay. Markii kale intuu hadalkii intii shirkii galmudug lagu iyo samaraan lagu soo dhameeyay ay diideen nimanka labada nin ee Kenya iyo Imaaraadka ay diideen hadii intuu Muqdisho ugu yeedho kaa u tanaasulay. Farmaajo nin ka tanaasul badan umbaleen maayo Soomaaliya ina dad waxa u harakin inay dhahaan keliya mucaarad ku xiraban inay dhahaan kursigan aratina Bashiir, taasaan isku diidanaa anay adigu marka. Inta kale waa isku fahnaa, laakiin iyadii waxa isku diidanaa inaad ma taqaana oo aanan isla keenin. Xoogaa jirjilaca walaalnimada dad way keenaysaa. Saddex waxyaabood aan rabaa Bashiir, anoo og inaan wax walba isla fahmi karno, waayo dad reer magaala dalkana jeclaana. Waxaan rabaa inaan kuu sheego sharci, horta dalkan iib buu ahaa, waxaana loo adeegayay Imaaraad iyo Kenya. Anigu waa isku raacsanna. Nimankan meesha jooga waa waxaan shalay diiday, waxay rabaanna waa isku raacno anaan kaaga horreeyo nin walba inuu meel xirtuu doonayaayo doorasho asagoo dan weyn kamala, waayo ma aaminsan inuu helayo, waa badigooda, waayo abaal uma yaallo, abaal ay sii dhigteen uma yaallo. Soo maad garab, waayo sharci dhaqaalo badani ku baxay ayaa la sameeyey oo qof iyo cod ah, qof iyo codkiiyaa laba degmo ayaa gobolkii waxa lagu qabanayaa la yiri muxuu ahaa maamulkiiba, taasaa la ysku ogaa, baarlamaankiiyaa soo meel mariyey, madaxweynihiiyaa saxiixay, faafin rasmiyahaa la geliyey, dastuuri buu noqday. Madaxweynuhuna saddex mas-uuliyadood buu hayaa: taliyaha ciidanka qalabka sida kow, ilaaliyaha sharciga dalka, iyo representative inuu wejiga ummadda Soomaaliyeed calanka ugu xiga oo ugu muxuu yacni matale inuu yahay. Marsu ma wax kale ula jira madaxweyne? Saddexdaasu ma way sharcigii aan intaas usoo marnay Bashiirow, ee inta ee dastuuriga noqday waa ka tanaasulay xaguu ummadda Soomaaliyeed dhigay, waa qodob qodobka koowaad. Gaasa noo ilaalin lahaa isagoo hadduusan ilaalin, ma laga tanaasuli karaa dalka iyo diinta? Ma laga tanaasuli karaa nimankii aan shalay ogeyn ee aan lahayn Kenya iyo Imaaraad ay u shaqeynayaan, oo haddii loo tanaasulo macnaheedu uu yahay Imaaraad iyo Kenya loo tanaasulay ay tahay walaalow macaanow, makaasaa la oran karaa waa tanaasulo mase shaati boqol iyo kow layiraahdo doonaya madaxweynuhu inuu tasho oo macnaheedu uu yahay kursiga uu macaaneedo, waa sida hore u sheegtay, maxaa la oran karaa? Taahiro, horta tanaasulka dhibaata keentay waxaa la yiri dan buu reer guuraa tani runba kuu sheegayaan farmaajo marna muu rabin in cod shacabtu aan siiyo ka tanaasulo, isaguna ma rabin baarlamaanka ku fadhiya ee mursal ugu horeeyana may rabin. Muxuu noogu ilaalin waayey marka sharci? Markuu arkay meesha in laga awood batay ijiijii badan ila badan ay iirisha Kenya iyo Imaaraadkiin halkan dhinacyada gadaashiisa wax ka hagiyaan, kuwii kale Soomaali wejiga Soomaaliga lahaa shaarkii Kenya iyo Imaaraad xinaa dhibaato ku yihiin ayuu shir doorashadan yacagajiirin dalkan doorasho horaha loo socdo
intaas waxa uu ka dhalay inuu ka tanaasulo laakiin ma jacaba wallahi billahi wallahi waan dhaartay cod shacab uu ka jecelay nabi jiro inuu ku soo baxayna uu hubay laakiin markii wajiga Soomaaliga ee shaarka Kenya uu jiro ay kursiga soo fadhiyay awoodna loo arkay in ninkina la gilgilay ayuu sii ku jeed meeshan ay dhibaato ka socon leh intaana maanta adiga Soomaali wajiga ada maanta shacabka matinay uu tanaasul horta Kenya iyo Imaaraadka saas loogu tanaasulo فقط ما شيء أنتوا اللي حكي عليه استي بقول يا هالقط أنا أتقول هذا يا تنبجت. شو مركب بسير؟ وادقول بس كذا مركب بسير وادقول رأسنتها إن كان ي إمارات مرة راح دي كوا سلو تناسلي. yes ها بقول رأس. أذ بدو والله ما أتنتهي. أنت بسير أو نن أذ وهو قال معقول آه يصير حلال كذا شيء ما تاي وعرف مركب. ده ضبط أنا لو كنا ترى وقولي دونا وأنا سوينا تلفون كذا وهاي تلفون كذا كنا ذا هاي. هاي. Come on, hey, hey. See that? Like in my goal, can you see it? My goal, can you see it? What's it? Wait. What's it? oo ku dhintay dagaaladii TBL ka lagu qaaday qofka soo helay oo qof maanta qof umada Soomaali u dhahay maxamed cadde farmaash arinta haday ku caadana waa dambi qaran buu galay waa in sharciiga isaga sharciiga lagu qaaday ana maanta leh hadii la helo shaqsi Soomaaliya oo ku dagaal oo ku dhintay dagaalkii Ethiopia mid ka soomida daayro taas aan wax yar ku noqdo waxaan rabaa inaan horta ku sheego horta aniga ahaan daayro socdaala maanta ka hadlay wax sax ah inay sanahayno oo iska cadahay waxaan isleeyahay farmaajo weerar la isleeyahay aniga farmaajo way la qaldan yahay hadda qaabkan dambe iyo waxan dambe la soo baxay ma ilaama saxno ee kursiguna uu keenayo waayo la islaama keen karo wadaniyadii lagu tuhmay iyo kursi jacaylkiiba isdiidaya Soomaad kale oo dakhay tagtay tajribu ila muuqda laakiin si kale in loo weeraray ayda tani inaanay sax ahayn Ethiopia inay ciidan maanta anaga nooga baahan tahay dalkii intaan isdilaynay iyo intaan isbaabi'inaynay dhismayay inuu ciidan Soomaaliya iyo Soomaaliya saas u taalay inta ciidan ka kacaysto Ethiopia ka kacaysto inay ku dagaalamayaan wax macquul ah inaysan ahayn maanta waa u sheegay shalana waan u sheegay kuwa soo waramaya eele waana kan oo Eritrean joogana inay been sheegayaan kuwale hadii la ku rooyay waan la dhaawacin inay been sheegayaan oo baraha bulshada ay been lagu faafinayo waxay tahay qof kasto aqli leh way ogaan kartaa waana ka hadlay anigu oo ana ba diiday farmaajis waxa war qofka dambiga uu leeyahay iyo waxa uu sameynayo in lagu weeraro waa hadii dalka loo naxayo laakiin beenta la iska daayo taas aan muhiim ah waa qodobka koowaad laba barro inaan dadka waxaanu sheegay ciidan keenno ama aan idin sheegayo umad soomaali hadda idin sheegaya ciidanka soomaaliyeed iyo hubkaba waxaa saaran section waxaana saaran cun qabateyn lama ogola in ciidamadeennu ay intaas dhaafaan tiray leeyihiin loo ogol yahay waxaana leenahay meelo badan lagu tababaray ciidamadeenna si qarsoodiya ma dhici karto in la faafiyo ma dhici karto inay waalidkood soo wacan dad badan waxay isleeyihiin oo ma soo wacan reerahoodii maxaa hooyooyinka waa run waxay loo ooyayaan waa run uma jeedaan caruurtu way maqan yihiin waa ciidan laakiin dagaal lama geynin maxay usoo wici waayeen waxay usoo wici waayeen ciidanku ma ahan ciidan la wada maxaa si bayana aan waxaan carada naga saaray shamis ege naga tag yaa hosteya hooyadaa boos waxaan rabaa marka inaan daba idin sheego ma ahan wax ras wax la filinka qabateena ma saaran lama ogola waa qarsoodi sooma wici karaan marka reerkooda marka taas aan u sheegay Bashir Kabood dhinaca kale u soo xor u soo okay dalka waayahay halka waa u faafaysaa aad baan u maasantay daayro waan isla ogolnay
waa Itoobiyana aan iyo ku saxa ciidanka Itoobiya maanta ciidanka liiska daaimiga aragtida maad gashidba Itoobiya iyo sheed xarumaheeda ciidanka Itoobiya oo shan boqol oo nin shan boqol oo kun oo nin weeye ciidanka waaba kuri noogama baahnaan kuri taas inaysan ciidan nooga baahnaan cid walba way garan kartaa good way haddaba dalkan xanti TPL baa weli ku jirta Soomaaliya afkaarti wixii ay dhaleen iyo wixii la fikiraa ayaa waxay ka samir la'yihiin TPL baa la jibiyey war haya madaxweynu Bashiiro waa rune madaxweyneheennu ma na yeelan kariyaa mase kursi ku yuurar buu noqonayaa markaasuu wuxuu keenayaa hadda lix bilood ama shan bilood shaqada socota Bashiiro waad aragtay booqasha ma shaqa Bashiir waxa howl inoo yaal hebel wasiir hebel meeshaasuu booqday ra-iisul wasaaruhu meeshaasuu booqday xaliima meeshaasii booqatay iyo warqada la qaybinayo oo la leeyahay shahaadadan hebel sii war ma heerkaasan shahaada waxyaabaan la yidhahdo maaratay maxaa ishe inda sarcaad aan iibsamayn baa maanta filla soomaaliyeen waxaasi dalkan iyo hawsha noo taala madaxweyneheennu wax ka duwan ugu kasban karo kursi ku yuurar nama kasban karo booqasha nama kasban karto warqada laysiisiisina iyo bilada jeebada laysku xirayaa nama kasban karto madaxweyneheennu wax intii aan ku naqiina ah ma laga heli karaa taas kuwaasi waa naqaanaa kuwaasi faahfaahin ugama baahnin mase sidaan ku soconaya arta daahiro farmaajada February la dhaafmaysiin doorasho dhacdo anaa hadda ku cadeynaya asagoon oon wixii maaratay ciyaarta inta soo galo frimbigana aan haysan oo banooniga markuu dheeli tago asaga le tidan okay sideed iyo toban cashaa ka harsan soomaaha sideed February ha hataa hadday hawada cirka u buuda waxaa la qabanayaa isha kowda March hadday hawada u buuda anaa kule iyadoo la isla ogolaya mashaallah haduu ku darsado Bashiir maya walaalkiisa tahay waa ka xogaysaa waa la dhalatay qof walbana qofkii uu la dhasho Bashiir umidaa rabaa Bashiir ma waxaad leedahay iyo doorashadu macna ma samaynayso ma doorasho laysla ogol yahaa mase waa alaabti oo frimbiga oo uu haystay oo asiga Lebron uu dheelay oo gacanta ku dheelay hadduu rabo taa saacmal maya tiya taa laysla ogol yahay ay kuwana ku qancayaan mucaaradka isaguna ku qaansan yahay oo halka xalaasha lagu kala baxayo halka intii sanduuqa la dhigo sidii xaqa sheekh ama ay dabeesha qaadanaysa ladhaya farmaasho waa lagaa helay gacan saa u taagaya ama la leeyahay ku noqo la leeyahay ayaa dhacaysa waa doorasho masla ogol yahay mucaaradka maanta hadalka ugu dambeysay waa dhageystay ma garan maxmed maanta wata laaha dabeesha caalamka la shirkadad maqashay ka ma garanayo waa maasanta Bashiir mid kale rabaa horta aad oo maasantahay umada soomaalida waxaan leeyahay horyaadayn ku degade walaamad maqlaysaane anagu dalkani inuu dagaal galo ayaan diideynaa maxaa cabdullaahi farmaajiye khayr meeshi soo gaarsiiyeen inuu hore uga socdaan rabnaa haddii la yidhi ama farmaajo ha qabsado ama khayr ha qabsado ama mid kaleo khayr allah noo keeno labadaba daysan khayr ahayn reerka murusade sada horta murusade ilaahay ka sokow ninkaas farmaajo kursi intuu ugu dagaalamay horta ay ku yiri maanta murusada kursiga intuu abgaaliga gadiir karbaasho kursiga waa garta xabargeeri abgaal waxa xanaaqeen afka kama oranayn inay ahaan murusada si kursiga loo siiyo anaga geene laakiin waxay ogaadeen mar haddii la gowracaynay calooshana ka ooyaan afkana ay ka aamusaan bay horta bilaabeen waa garta murusada afar sano ku dhawaad ra-iisul wasaare dalka uga dhignay anagana markeega dawana laga dhigaa oo dee abgaal lama jeerteen buu ka dhigtaa reer oon reer uweys wada fahansan garad waxaa dhacday ninkii khayre aniga adduunka khayre iyo farmaajan adduunka ugu jecel labadaa nin baan uje maantana sidii baan horta waa haasa cal khayre waqti xaadirkan mucaarad ahna waxaan u hayaa xushmad gaara waa nin saddex sano iyo bar dalkan hogaamiyey meel wacan dalkan gaarsiiyey farmaajo waa madaxweyne kursi fadhiya laakiin howlaha ugu badan ee dalkan waxay saaraya waa ra-iisul wasaaraha isagana xukunka iyo dowladdaba inta marka farmaajo laga yimaado waa ninka keliya ee xukuumadda xega mashiinkii rogaya dowladda waa gartay farmaajo wuxuu saxaa isaguna uu leeyahay kana uu leeyahay waxaa laga maari maayo in madaxweyne loola noqdo mooyaane farmaajo iyo wasiiraduna isma arkaan ninka keliya xukuumadda hogaamin jiray xasan cali khayr waa haddii la aadaya caalamka iyo haddii wax la saxeexayo haddii lacag laninkii keena orka xasan cali khayr waa waxaa la yidhahdaa curiye fuliya waa curiyihii fulinay waa mashiinkii rogay waa isla fahmay horuga socdo yes xasan cali khayr horta been baa loo sheegay sagal t
تلفن بالغوا على رقبة رق أقبل كرسي كربينة كده كيا بانو على أنا أرتقى عتينية وقف خيره يا شمور ساوكي وقف حالي خيره محاوب أنت سيراني مشرح بانا صار يا خيره ما أنت فرمات شديش برينا مركو حلك أكو قوليستو حس بيجا لديس قدومي أتكن خونسا أفرت تندم مشرح بات هذا أنا متفير وطن خنقني ما هو أوجه تاس أنا فيري أنا يقول أنا أرت بسيره هل واحد أنا دي قدر يسان جعلان لها مرك أنا يقول إيش يجي سو أنا أقول لبذا قويسان أو لبذا دنا عن كوجر دنا عن وجر جيس دقي ولا شيء دنا عن و ما عاد نكلا غير بأن اللي قبل شيء كرو شرحنا اللي يصير وحي ماشى سكنا عي يحس بيجا يسوي دي سد يسي يفرماتشو ي سجى يو قلفوفكي وعصر هو أوجه تاس ولا ما بعنا هروي أصعو خيرا أوتيه حس على خيرها مانتا سجع تلك الهجوم يعني إذا ما تعبدوا فرماشة بثلاثة كده إنك عندنا إنه الحكومة دمائنا وعند كرمنا وعند هذي إن شاء الله يكون يستوانين دلنيرا وإحنا كمان بس أنا أبدأ يقول صدق لا سنة بركة كبت واحد قبل النوا قبل كرنا مسنا لكن خيرا معارض كأنت وبين الشجع حكودين ورني ومشرح نقا وما سنتها وعرب بس وعرب صدق كل بس وعرب صدق كل مذا كو كونا مسكرا كو أرتوا هوي خير وأنا أذكر عصرنا يومين شغب ضنو هوا حنا نتكيد ريم كرتها هذا سو صعبان إيو مركي قفكم هالشي كتير على جران كرا تاس وقضبوي وعربا أنا جو فرماج إنك اللي هذا هرتا أنا جو حنا مسنا إنك اللي هذا فرماجو أرتوا على ذي حيت هذا إنك جبر كقاب مرصدة مع رجو ذو قوا ومعنى وجه العسين وأنا ناس نقب ستي ما ندي ذكرنا سوق مركا وعربا مركا horta niman horta ninkeen maxamed abdullahi farmaajo oo wiilkeen iyo markii uu horeeyay waa anaga keenay oo ahayd markii qabiil leeyahay weeye abdi door buu ahaa ninkii shariif isu keenay ana iga markaatiya ilaan waa la dhalatay ma been been sheegaya may thank you very much ku sheegan mayno oo wiilkeeni kan murusadu lumid yahay gabadha maxamed abdullahi farmaajo uu dhalay diin oo rabbul izza waa uga jiraacsanahay midda walaalkay dhalay متى ويل كل اللي متى قبل لشان كنا وجل عشان كسر وجود لبا مركي أو إيمان يجي جدو إيو تركي كم سكانين جدو إيو ماشي اللي يراد عبد واق إذا الموريانا هان صار إنن إلى عشانه سببته آه قبل له إنه قلت لي ورني كم ماشي كان تأ ما دحوي نمر دون غد ده ماشي هو ماله وي تركي نجد يا عبد واق يا عبد واق كم سكانين واتاد إحنا دكتور ينكر مويا يعني mooryaanka sharciiga ah nin la yiraado ayaan 700 oo wiil u dhiibnay oo ciidamada ka dhinac dagaalama hadii la ku reeyay amsoom soo markaasan warmahan iyo galan galageeyna si aan loo fahmin waliba kasoo gudub farmaajaanagu ku abaal sheegan mayno waa wiilkanagi laakiin bashiro waan karaba niyo maanta adigu inaad adii xaqiina wal u yiri ninkii abtiga ahaa adiga baa lagu gaadayaa waanad garanayni waxaan doonayaa maanta reer maxamed reer abdullahi farmaajo ma aha xilligi ay caban lahayeen walakin waa xilligi ay xaal bixin lahayeen halka waxaan ka wada marad dad murusada soo qaaday in aan yar u gacaliye awl anagoo waadkaysan lahayn gabadhii anagoo gabadhii waadkaysan lahayn habeen dhaweeyd waa hadlay madaxweynaha afkiisi ama xukuumadii oo nin aan la yiraahdo la dubays ama dubbe la yiraahdo baa inta soo istaagay oo wasaaradda warfaafinta ayuu noqofay oo yiri waxaad noqonaysaan sida qofka soo heesaya xariyal qofka noocaas waa afki madaxweynaha waa yiri madaxweynuhu eriyo villa somali wuxuu u akiisay meel qabaayl laga soo caayo ama waa ninka yaqaan magaalada saddex magacyo naagood leh saddex xafadood oo magacna gaad leh hodan iyo madiina iyo hadii ay ku rooyay xagee ahayd meesha maanta hadii la weydiiyo bondheere iyo macnaheeda walow san aqoon Soomaad gar ninka noocaas gafki uu noo geystay madaxweynuhuna ninkii ma eriyin apologies-na nagama siinin waxayna ka dhigantay in madaxweynuhu nacay reer farmaajo maxaa xaalba ka bixinaysa adiga arintaas oo gabadhii iyo madaxweynihii horta horta defila soomaaliya ninka harto maamulay mid kale ninka maamulo farmaajada si ay wax la ag fadhiya waa murusadii reer karun baa ku sheegayay halakin afkan
أفكان أفكان أفك وزيرك ورفع فينتو سو معها أفك دولدة وزير دبى وارن أفك حكومتك هذا وصح أو وحال هنا بحننا ووو واجب أنا جا حتى رنتي وصو أرن دا دبى وكتبتي لكن بحاول حكومة أفك هذا مرة تدق هذا الشيء بحاول يا وين عاد فتك قعدوا قولون ما مغلي شرت وقت السياد برد طب أنا قولون شرى وشرى وارن دا السياد برد هل أنتم هل يجو قيرونا يسيه هل ترى وجهه؟ وارونته لكن أنا جو قع على بينه النهاي حيد بينه النهاي نك نك كان يان النهاي أدي كان نقوم مرقاتية سياسة دولة سوق لا فكرة سك سواء نقطة سقو قيرة قدام له إن هو حافظ أما قبيل فيه أري هذا داير هذا ما عبد الله فرما شو وقف لكن هذا عبد واقير هذا ومريان سموكي إن أو يرادو مثلا يرادو دينيلة أما قبطة أما مثلا يرادو أما مثلا يرادو حرية اللي ولا المياه قبيل قفكي أهين استقوا سميو سنة أهين ما هم قف صعب قف صعبة ما ووزيركي ورفنته وأفكي الدولة ده ورما واحنا قبطة مدح وينو سمينو نكاسي هيا مثلا وينو ويران هدوه هاي سنة يحت حال نسيو ما يو حالني يا ورطة وقتي أرطنا ما إيري كرا وما أنت دولت لإيريا وما جتوا واحد على ولاتن عشوا عدانو إيرينا عن مغلي جتاي ور عدانو مثلنا عريس لأن عدانو تحضرنا وعفص أفصلح كده وما لين ما يدبي أرطا حل كي سمواهي لكن عارضو حلقة يا بحين هوس لورد ما ييو أي مرسلية أي دولت دي شاركة ومعقول حتى تانا كنت تجي لكن حلقة يا بحين نك هو هذاي أفك دولت كوا على وري أفك دولت ما أفك فرماشو كوا على يا وحيان كذا حكومة أهنا فيان كدولت مرك الأولي بدأ تويضة دواني كورك دويس يجيبه مياني كيف نقول هين مركين هذا أنا قلت إن لوج في ما يقول رعسن تاي فرماشو يس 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 والله ما يقول لك فرير كان حال هذا إنه المرسلة وتبع إنه هذي دي طليو عنه ديجاني يو ماله بودك إنه إنت هاي كبدن بق وأنا هتصن تاي ما تنيك قالوا وانك ووحام وشغلون هاي وعنا ياي مرصدة وامدنا وكورير ككلي عن شاله ما أنت إني قطن كمرة استانت النقدان هذه سنة كانوا فرماش صوب هواينا حس على خير الود عينا إنك استو عز على خير هدر وناك بدن بالوش شغلين وإنا هذا لازم نو مخاد كتاي تهوين ده بس هو استعجتي في ويري ما أكتي إن ده ده إنك العاتي إذا كلا جتر إلى هم كوداري عز على خير كل بدأ إنه ما أذكر عصير aad badan ma asantay waxaan rabaa horta mid waxaan rabaa in horta koow dhinaca xaalka iyo maratay ii sheeg inaysan horta aashin lagu adoomo inuu san madeeqin madaxweynaha ama reer farmaajo ama dawladda ayaan horta ka sugeynaa in ay gifki noocaas ahaa ee villa Soomaaliya meel qabaailka laga caayo ay noqotay meesha aan oo ay namatelaysay ay qabiil umad ahaan iyo qabiil ahaan iyo Soomaali ahaan iyo qof aanba noo matelaysay gifka kama inaan sugeyn aashoon in lagu adeebana ma rabnay waxa rabnaa in si cad raali gelin oo la siiyo waa qodob kala baad horta ninka la yiraahdo haddii ogtahay dad inuu geyn baa wallahi baan ku yiri oo billaahi ninka la yiraahdo khayre afka sida aan u hayno hadii aad ogtahay horta kalmadda aan noo raacteen sababta oo ah waxa in Cabdishakuur ku hadlo way u banaantay waa dhigri asu ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku hadlay waa arta Xasan Cali qeyr miyad ka maqashay kalmadda la yiraahdo waxaan la yiraahdo horta ninku waa mucaarad waxa uu sheegaya dawlad buu ka hadlaya lacagta in la goostay iyo in aan la goosan haddaba habeen dhawayd waad ogeyd wasiirkii waxa ka hadlay maaliyadda wuxuu yiri horta aanu mid aanan ogolayn in lacag naga go'do ma ogoli in wax naga xumaadaan ma ogoli sababtoo dalku waa dalkaygii dalku khayra maahan dalku farmaajo maahan dalku shakhsi maahan aniga marka ma ku raacsanayd waxaadan i dhihin hadday dhacdo waa ka xumahay waa ii dhibaato dalkii baan anigu eegayaa nin weyn baan ahay oo dal wuxuu yahay garanaya aniga waxaan ku dhashay Sheikh Suufi waan ku kare kama iman reer korno bixiya meesha raafada radika ka imaateen oo baro wax iyo banaankeed ka iman aniga tiyatarka hal guriga waxa hortaan ku waramay Yusufo aniga waxaan ka aribay waxaan shoot dal magash aniga waxaan ku kare casa italia iyo maxaa jalaat meesha dhijray azan fornada azan iyo inta iyo cinema super iyo sosman one iyo rikama dulka san ku kare aniga ma fahmin sax waxaan aaminsanahay haddii aan dal helo oo dalkaygu dego oo aan dagaal ka dhicin oo u barwaaqo inaan taajir noqonayo qof walba dan u leeyin waxa uu ka fikiraya xaafad xiro dabeytana taajir ma fahmino sax ana daran leeyahay haddii dalku degan taajireeyaa
سؤال مركب واحد رواه ما بقى إيه جنبة كلمة اللي هذا خير وحي ويري إيه وحي وما حد إيش كسوغر سيره وحير الربع أنا ضلك فهنسين أنا يا ضوء حوض اللي سوح ري لعكت اللي عفيه سو لو مرة مركب وزير هذا كهر لأنه يراد الدلال كده راء حكومة دي برجي أن كتشري إلا حكومة أنا هذا شو كسو ما حرينني وحالها إيشك رئيس الوزاريه يمدح وينيه فكر كالها وحبين نوقبتين وحبان قبلنا إنه إذا هنسوا لمرة ها ويا يفكد وقال نورو هيان يا الله يرتا هرتني ويش وحا كيني أنا كل شيء يقول لي من وحا كيني مد ما دعي كرتو نين أد جالنجتين أو أد البرتميسين أنا قرتو ويا عدكتاي سوها تاسو ديري نو فور اكزامبل كسو قاد فور اكزامبل فور اكزامبل ادي ناج او نينفرو او نيكل غورسدو نينكور ميو شيكتا ماي و و عالميدا سياسادو وا دقن وانا كينيا وخا ليرادو ادي ليداد ايرادان بريغي خير رجوغي هودان سو خريناي الرئيس الوزراء وقتي غليي مخول هي ايشا هودي لا سو خريناي لعقتي لا عفناي ادي سمح دي سيال ديسا سوا اوكي دايرو خلص البرلعه وين هذيك بشدين ريدي دير ايش دولت مركه دولت كتر سنان جبت ها واصيرت دولت داجي ها اما قاعد تنوي سوق داجوك اما حليبان اد كتاه لعك دولت شعب كعنيا ما نكستانا ادبره اوكي محامر كان مانتا واي هيا هذه البلسل واسح واي قرر عضي سببت الله ايقان ايا سنبول او شعور نبسو قد ايشتو معنى او كينيا يما سرت الدولة كوش ايقيا او سي نبسو قد كينياتي كاللو ايقيا او سرت الدولة شاقيا يما الصلاة او كعين ايا دلوينها ايساق اللعاك شعب كعون ايا حلبان حسانة انتي لقا قادو انتير كالتاقو مانتا ايه هبال بصومالي قبيل بحال كاديقيا عني وحان ورن الله عدان حكم قتشوغو اما قف عالم كواتش وتنا عالم كنت شبابا كمان نصير دورة هاي نصير دورة الشيء حتى أمريكا في UK ودمدا وقالت لي قف قبل كل ما سقط كشوفه هديه نصير تلقى بقية نشيوه هبين مدرب بالتلا أنا وضعت أنا ونو هل وحنا كل شيء يا مركا ماي حالته اذا القرعه ماركن ما عرف بيج واحد كشا ماركه فيسبوك قال فيري ايدو اي ديليان دليردان او مارتي نبدي نول ثلاث قيبود اي هاين قيب وحي اهد قيب هنغريدون اه قيب وحي اهد قيب جغدون اه قيبنا وحي اهد ودنيين سديدو كلاته وا خنا ديدا وا فيعنا اوغلاده قولدي او جروي وا حد شيغا ساكين كمقال خشيغا سنه ديليو هندير كلو خ ديليو ها oo solo solo sorry solo waxa qofku duwayno laakiin ninka suma ha u maleeyay sambal sida la igu sheegay no ana ogdhalayrada ma joogtaaniga soo ciyaalka nabadii nolol ma kulugood ma aqaan aniga maniki sidii loo garaacay ninka la garaacay waa sambal oo shii wala ani waxa aran la sambal oo shawaanid naba suugu dagaystay in dawladdan hadii awood leeyeen u maanta dawladdan hadii nal ku qabiil ba ka caya nal xana la ku وارير هبل وين عايو هرتو واحد صوم على الكريتي ور واحد دعي كراه مجرن واحد دعي كراه مجرن ما شان واحد جل جلع جل جلع دوله لقوا ما هذا ماذا وين وحيد إن حكومة دانو وحقبتو إن عم تذكر مع لوير هدي أو قبيل أو يا هاي تكل لاينيو سوا يا خيو بارك إلا جاه الشريو وحلا لو وحيد ده بدل في يا قلقلع وهو جب هذا صمت قرر والله وبالله والله سيرتينا الدولة وانيك هاي وانيك كليا ما انت صومالي سيرتينا نبسوك الدولة يا واسكو رأسنا الدولة غير المسؤول ما هو مركز ديديس اوهي هاي مركز الدولة ما انت حطي اوض بالهان حتى الشعب كينا اسكي قد عدير وحال اورنج تي بي الا ما ويري كرو والدولة اوضنا وماما اوضنا حبيب مدوي مالي افرط ورع عشان كو قالتين صوبر بريلا قلت كلو قداتهم مدح اللي قد توقتان لقاشي ما انت السنبول وشيرين ويحول مرو يكي بدين عنا يكي دولك كذا يكي هبلها كذا اي ولي تاقي ينين كرسي واربها فرماتي ابل لذا
فرماتي أبلدة فرماتي أبلدة نينكي واحد قبنا لها ومدحوين يدلكوا جسر رئيي مركينا نحن مدحوين الواحد في عنا وقبنا يا هدنا واحد سنقول دينا بسيرو سيمودي كرنكودي الصو واحد نبركي واحد يستها يقرد ما يفني ما يفندي وقت وقت هذا نقول له ماي كان السي وقت في عم بنسي ومدى سوريا سومالي كوريا مستقبل وعم بينير تشانيا تلك انقا اسكلا الى هاي كسو كو انقو انقو بيري معانين من انكي خطوا انا دير كان يا ورال كان كي هو يدا قبا وعادير كان وعيو يهدى قبطان يهدى مريحان قبطان يهدى قبطان مجير كان يساق ولي سندك وحان جعلا رير كيساق الى هاين اد لو سيريا الكرسي كلا سيو ساق مانت دواتا بضان بسومالي كتر سنيان وليبا مركز سومال دو ريغا هيك شيخ مصطفى داي نو كان نو شخص الهي قانو وخلو ديبا كرا دي كلنا ان ادر ما ارغ ان قف دكان لفها دولك كسو قدي انو ما غرناي سو وخلو ديبا كرا الهي سو هنو ليانو لان اج بان كو سلام يا بشر انو انو رونتا هذا كا قانا انو رونتا هذا كا قانا ورا ان شاء الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته والله هي اون دو سومالي دمنتي ميل جوجتان وقتي غا دهرادي سيدان ايان دودن او ود دونا حدنا وقتي وا دهراي او جيدين اذن دين سلامايا دون عافمات قبطا مدحوينها ولالكين هدا وريسناي من كان تليفون كي سوا هاي او ما كيو كبخبا وا يا بنا marka dad waxaan siriya meesha uu qoray احمد دعالي اود بان ولال اي جميله اي بقرتويده اي حسن علي اي هدلي كو رويا ولالكي خلاد صاحب كان او جيده اي ايان سناق اي شمسو ألكون إيه سلانسر كل جن آذان الدين سلام يا أدبان الدين شاء الله إن شاء الله تعالى إلهي وحن كبري يا ذلكنا أغنية ذلكنا أو نبضع حدي أن قف شعليس لن ما دنا أقعد ذلكنا إنه بربريو ولا يسديليو ذاتكنا أي نغنى يا نهديلي كره وحبا إنا وحبا فائدين قبيل قبيل ما دعي كرتو إن قبيل دل هايستو قبيل إيا قرن إيا قف إنا مكلا قادنا هاي حنقو قعنات أم بسلانو الدنيا دوا بسلاثي خير مكا هذا شدو فاضم فارح وآذن وغانا حدا مكا هذا لينو خير أدنا ودوك تهي أنا وانو هاي تدك سوالي دو كميدي هاي بلانتين نوحوي وردالك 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 إدا حجر دا مين يسنا أنا سكبر يا إيقافت كا يا وسديك يعني فرماج والله يبان كوع فينين وبالله يبان كوع فينين وطلله يبان كوع فينين وح قلبة والله يبان قرينين والله يبان ديدين وح يقولوا كأنك تاسينة تاي معنى هادو معانك ماشى كأرخيا سببته آه دلكيس دلكو سامين كلية wuxuu xumeeyay dalku saameyn ku leeyahay wuxuu wanaajiyay dalku saameyn ku leeyahay marka dalka garashadana aan ka bislaano aqal aan yeelano mariixan murusada ma gumaysan karo murusada abgal ma gumaysan karo ma jeertan dhulbaanta ma haysan karo habaryoonis cid galma haysan reer haysan karaa ma jiro qof dalkan la keligi leena ma jirto macnaheedu wuxuu aan kala saarno qabiilka qaranka iyo qofka qofka aan siiso ixtiraam قبيل كان سي سو احترام دالكونا ما دخغلي كريا ايغا يا دولد نيمدو دالكا يا وحاس دخغلي كرا وحاس دخغلي كرا وحاس دخغلي كرا دالكا يا دولد نيمدو لو انا ساس دخغلي كرا دالكا يا دولد نيمدو انت اينو كان ادو ما سنتي دمانتين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دودانا نوصل عند دور حد وحا كدنبيه